ugu aruriye wixii lagu siiyo brotherkayga ama business ku samayso ama reerkaaga waxa weeyaan horumar u sameynayo. Saana u raaxaysanaysaa yiri waraa dadkaagu ma baahna dadka beenta ka jaaniya tuugsiga la joogtaan social media joojiye familyga kulligood dhan waa u sheegaya tuugsiga ku jiraan ha joojiyaan waxay wadaan aad iyo مشروع عصب واي مشروع عصب مشروع عصب اي كان يا شموري نكاس بيا كجر ما الميس باهنان كران انا قوي حرما انا قدا ما وحا ما اساك كدن بيبا انو ناكس ماش سوفر يسي ويرا ذا ساس سمين ساس سمين سدا يال الماس كامرد ده لغو عادي نبكاس شاكت من فانسين مرك وحي وبان يا دانا مرك كرين العقا يهلان وحا سلاسي نحا لا وبيان اكيد ماركسي كان كو كفر لا دوال ودكي كفحايا دوال دوخام ماهن دوخام ماهن دوخام yaa kale hal iyo laba ka dhaha soo baxa shamuuri maxaa leedihiin naagtiis ani waxaan aaminsanahay naagta maamada wax dhan soo soo ballamiyay dukaanka ay deynta ka qaateen oo cuntada ay ka qaadanayaan inaan noo keenaan markaas aan aaminaynaa annaga waxaan been waa barbagaad because tiktok markuu u furnaa ninkaan sidaa sidaa ku soc boo weli ku soc ninkaan lugihii gacmaha iyo madaxa loo masaajeenaa saddex saddexda naagu masaajeenaa maxaa ka dhiileysaa imeygaa baahan kuy been badanaa barkada lagaa qaad soomaali laakiin shucaacu misdhiig karnaad soomaalida waxbaa ka qaldan hadda ninkaas warkiisa se dhegaystaana ciddii caawinayan haddana ciddii guru maya ninkaani qorshahan dhan asaa soo degay waxa weyaan maaragtay inuu micnaha maaragtay haddana reerkii xaaskiisii iyo ilmihii haddana uu ku toogsado maaragtay nin wariyaa u dira uu waco yiraahda hebelow reerkayga u tag video ka duub social media dhexgeli sida haddana wax kale u helno nibaar saaqada ilaah bixiya sidana waa ceeb haddaa xataa wax raadinaysid kaa farsamo kale wax lagu qaadsaa maahane tuugsi fiiri waxaan tuugsiga waa ceeb ceeb weeyaan dadkaaga marka kada brotherkayga sidan dhaqan xumadan joojiya wariyaha laftarkiisa asaga wax soo gudbiyey waa loo yariyaan la wareysanayaa sabab aad sidaa u samaysa maxaa kasaa maheshiis adigii inaga dhexeeya ninka loo shamuuray wariyaha waa in maxkamad la geeyo wariyaha laftirkiisa waa lasoo xiraaya niyo dhaqan kayahay shuuto in loo geeyo waa wariyaha ilmaha lagu tuugsanayana waxa weeyaan ceeb weeyaa ilma in lagu tuugsado oo lacag lagu wadiso dadka ma fiicna sharafna maahan ilmahaas mustaqbal bay leeyihiin beri waxa weeyaan maaragtay asaagoodii ificoodii dadkooda lama kaftan karaan waxay leeyihiin niyo ilmihii tuugsanaya miyaa social media aabooda micnaha laga baafinayay ceeb waa marka ilmihiina sharaf dhac usoo jeedikoo isdhahaya tuugsada oo waxyaala ilmihiina sharaf dhac yaala noo soo jeedin markaan waxa u sheegaya family shamuuri ceeb weeyaan ilmo yar yaroo saqiiraa meesha ku jira hadhow markay weynaadaan clibkan ay arkaan ama ay isfiiriyaan waxa weeyaan wax adiga hadhow dhib kugu noqonaa waaye marka tuugsigan waa loo jiidaa wax kale la imaadan dhiyahow ilmihiina si kale ku korsada laakiin sharaftoodaa ku dheelinayn ilmaha ilmaha waa saqiiro idinkaa hogaanow ah idinkaa hooyi aabu ah meel xun yaa laga bixin oo bri micnaha maxaa laa ficoodii iyo asaagoodii iyo markay weynaadaan micnaha maaragtay inay la kaftamaan waa laakiin haddaa hoos u dhigtaan oo lagu caayo idinkaa sabab waa idinkaana micnaha waxaas micnaha maaragtay social media u gelinaayo social media lagu washaa wax khaldanna yaa laga fahmin isaga baxa oo sharaf ku jooga meeshaan tuugsigana la joojiyaan dhahay aniga si toosa hoosani joogaya iska sii sheekaysta ha laga sii hadla insha allah waxaan u sharaf waa maasinta thank you dowladdan baa qudireynaa wariyahaas waa in lasoo qabto oo maxkamad la geeyo oo la wareysto wixii ku kalifay inuu shalana habarta noosoo duubo maantan ilmihii masaakiinta inuu noosoo aruuriyo waxaas qalad waa ilmo aabood biyo ku dhex jiray lacagta yaa waa qofka lacag siinaya ilmo aabood biyo ku jira iska nafis waa kaasaa loogad waa la keenay nafis walaala nafis shamuuri family shamuuri gacmo waa qabtay aamino abaay aamino mar walba ku jir nimuudkaaga ku jir ilmo yaa adiga iyo waalidi maqlooyaa ma shaqaysanayaan hadda lacag laga siiyo tiktoka haa maya tiktoka tiktokan waa qalad ba wuxuu u sameeyey waa qalad ninkaa shamuuri wuxuu sameeyey wax fiican maahan soomaalida wax ma dhegeystaan mogteeda qofka inaa like you know marki oo ninka lacagta la siinaya lagu shamuugaye la caabinaye sababta hataa loo caawiye hadda fiir macnaasaas loo caawiye xataa ma taqaanaa ninka waxaa laya haba haba la caawiye mogtee soomaalida marmaray ku kalkicine laakiin waxaa la rabay inuu business uubisto inuu shaqaysto horumarkiisa inuu ka taliyo you know laakiin intuu vacation iyo aado oo meeshan uu jikushi iyo lugaha loo dhaqaayay iyo
الله بلاك كرعي صدنا وحي ونص الضوء يا مركب محنكو فكرة إنه شمور والله وقدر شمور وقدر وامر راح أكون لي المي سنة جنوا السلعة it's just sad والله سو مالي وحي أكل كعيان ما وين أنت يعني أنا يروى إنه جوز كده عيجا كده تشت جوي تقل لما ما يمر إن الله جشل وكنا ولا ويلا جمور واسكلك عيو واسكلك عيو نفسي بس أكلك عيو ده لا ليش إذا نعرف اسمه سار اسكن في سولار جيم ها عدا سبب أساسي لو سو سبي ولا بلا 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 ها اسكن نفس واي اسكن نفس كالي بري بري ميلان كو حدلان واي هدين بري تيك توك انا وانا لا اسكن نفس انا تيك توك وانا لا خرويا سومالي ويني هاد شركه شركه فرجيتو اسك سورجيت كي ولا عرو سميس بسم الله لايف كي هور سيد سبيشال اند وصابا صوب سنين ندم هبر عرو يا حنا خصنا ام وردت كده لو يا سمستر سالو لو انا نسو سمست كده ما ربع اسكن في ساعه ده وركيو ان كبارن بري انا وباهنا انا ميلا كدغيسنا فيسبوك يدا ان كدغيسنا حد انت جوجي ونفسه ما دام تيك توك لحرمه جال يال نفسه شمور انا وحنينا ولا لو هودا ايه ددك اسعاينا ما نسو قبتين لبدود يصور ان هودا امون يو يو ناقت كارمال حراس سادو هودا امون يا اسعانا يا سادو وضع أموني وحا إسعينو يا الله دحي شادي شرف شادي شرف وح محاسكو قيلة بداس الله بداس عن فلقيني أنا نوصف قدت فلنقو شادي شرف وحيال قصر الله بداس أسكو بدب مئي محاسكو قيلة وسؤال ماشا تالع على مسؤال الوصو قرق ها وقانينا وحاسكو قيلة بدبضنا حمت أقان نوع إمانا يمفهن محاسو قدرس شيك واي عاشيك انا اسكو فيلن اي صباح لو اس محاسو قي اسكو فيلن اي صباح سي اي دي سيرتون كاس وايد مقلا وحيرا قف وانسينو يا كسي سعد واحد هاي سي اي دي سيرتون كنا وبحي واي حان كو سعنينا واحد ما نودا تدواي لبدا ناقود سور كود انو سو قادت واش سوش سي جاك فدسا انا حتى حتى دكان كي غدي ما هي غدي على غي سوق انا لفتك غد وحيرا اي دي وحير كبعد وا سوق ان غلاياي حنت سادة معناته إذا بدك تسوق انقلا ولا حنت حنت أنا مجعل برقو إن لقيته وحير على سطورة ولا على البيزيان هاي لا ده اسكو فلان أصلا ما الأقوان حاقل ظن الشين ناقع سعينا دعموني شادي شرف ما حاسكو جيان هاي وحي سو كدرت انا كو ان كو دار دار تلفونك اي قد مجاجر انجليو 10 مينيت سي كاسو كعو هاي انا ما يبي لي وقاعد انا بحا انا دار هاي دي ويس يو دار تلفونك دقيقه ام كسو راتنا ورك سالو سالو وحتي جفانا كيم يعيش شموري شموري ما ودا ودا سايرو ببينو سوغا سودجي كنت ديك كيس كور دو عارك قفي عايس ما فاهمين لك موكتا بابا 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 حتى وحور ميامس وحد وما فاهمين شادي شادي وكسو درتا دعي انت قف والبو افكي اللي قلي قف والبو اه كبير توا كبير توا وبيحية سيدي لو ده شادي شرف ويدي انت كال